daawad yar kusoo dhawaada calansida media, fadlan subscribe saar oo haddii aad tahay markii kugu horreysay inaad soo booqatay oo gobolka furo. Wararkii ugu dambeeyey ee dadkii ka dambeeyey qarxii gobolka Banaadir dilayna ah yiriisow haddaba yaa la xiray. Dad badan ayaa ooda loo geliyey ama liinta ku cabaya xabsiga magaalada Muqdisho CID-da oo dad badan xirxirtay. Haddaba khudbadii ugu dambeeyey ayaan idii akhrinayaa, fadlan share gareeya. xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo loo taxaabay xabsiga loonana xiray qarxii halkaasi ka dhacay maamulka gobolka Banaadir, ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa dhowr qofood oo ka tirsan shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir u xiray qarxii toddobaadkii hore ka dhacay xarunta dowladda hoose ee gobolka Banaadir ee ay ku dhinteen gudoomiye yariisow iyo xubno kale aad u fara badan. Allah u naxariista dhammaantood ayaan leenahay dadka la xiray oo qaarkood kasoo muuqday kaamirada wax duubta ee CCTV-da lagu magacaabo, iyagoo la fadhiya ka hor qaraxa haweeneydii la tuunsan yahay aaminsan yahay in ay ismiidaamisay ee lagu magacaabo gabadhii hogaaminaysay Basiiro Cabdi Maxamed ayaa la sheegay in dhowr jeer la kala qabtay arrintaasi. Haddaba qof kasta oo gabadhii la istaagtay ama gabadhaasi salaantay ayaa loo malaynayaa inay qaraxa wax ka ogeyd ayaana la xiray. Waa wararkii ugu dambeeyey ee saacaddani aan ila hadlaya soo baxayay. Sidoo kale ciidamo ayaa xiray, ciidamo ay ka koobnaayeen ciidamo badan oo halkaasi ilaalin jiray. Ciidamadana ayaa salaanta ka qaaday ama la istaagay gabadha looga shakisan yahay inay isqarxisay ama goobtaasi isku qarxisay. Xataa ciidamada ammaanka ahay oo meesha sugnaay oo la istaagay maalintaas ama saacadahaas qaraxa uu dhici raba ka hor la istaagay ayaa iyagana xabsiga la dhigay. Shaqaalaha gobolka maalintaasi ku sugnaay xarunta dowladda hoose isla markaana maalin ka muuqda kaamirada iyaga oo la hadlayay ama la macaamilayay Basiiro iyo gabadhii hogaaminaysay ayaa la sheegay in la badankoodaba la baadigoobayo. Hase ahaatee qof kasta oo maalintaasi labadaasi hablood la taagnaay ina hadda baadigoob loogu jiro. Qaarka la xirayna magacyadooda si saxa looma soo sheegin, laakiin CID-da ayaa soo bandhigi doonta haddii rabbi khadaro. Anagana waan ilasoo socosii doonaa. Dadka la xiray ayaa waxaa su'aalo lagu weydiinayaa, waxaana u badan tahay in badankooda ay gabdho ula hadlayeen aqoon kale dhexaysa sida ay sheegeen saraakiisha halkaasi dadka ku hayay. Dadka hadda imanka su'aalaha la weydiinaya ayaa la sheegayaa in badankood ay dhahayaan aqoon unbaan iskula salaamnay ama halkaasi salaan unbaa naga dhexaysa, maahayna wax kale maysan ka wada hadlaynin. Ilaa hadda hay-adda ammaanka Soomaaliya kama aysan hadlin weerarkii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee gobolka Banaadir 24 bishan July aynu ku jirno, waxaana soo baxaya in uu gaabis ku socdo baaritaanka weerarkaasi. Hase ahaatee shacabka Soomaaliyeed ayaa ka sugaya gabi ahaanba in baaritaankaas wax mir la dhalo. Wararka qaar ayaa isu sheegaya in gudoomiye yariisow maayarkii magaalada Muqdisho halkaasi siyaabo kala duwan u dhintay la leeyahay. Laakiin wararkii ugu dambeeyey calansida media ayaad kala soconaysaan. Fadlan subscribe saar oo gombolelka furo sheernatane ku qabo.